horseed waqtigu ugu badnaa wuxuu ku qaatay horseed markaas oo dabcan dowladdii ilaa ay dhacaysay horseed uu joogay marna uu madax uu kasoo noqday markii ugu dambeysana madax xisaadka kooxda horseed uu ahaa burburkii kadibna aaba markii dowladdii dhacday marnaba dalka muus kan bixin ama barnaamijyo kooban uu ugu baxay in jabuuti iyo abudabay uu aaday miyey ma bixin balse ilaahay wuxuu qadaray safarkii ugu dambeeyey ee 2007 hargeysa uu ku tegay oo asxaabtiisa uu soo macsalaamiyey maxamed aadan dacare iyo cumar xasan ruura ay rag badan halkaas soo arkeen kusoo dhaweeyey xamar markuu yimidna waxaa waa 25 March 2008 subaxnimo talaada ah ayuu alla wuxuu qadaray inuu aabo oofsado xanuun emergency oo 30 daqiiqo ahay ayuu u geeriyooday aab markii loola cararay isbitaalka nafti adeysay marka dad igaga badanna waa jiraan dee taariikhda intaas ayaan aniga ka aqaanaa in badan oo iga lunsan marka dibaan si fiican haduu ilaahay insha allahu tacaala uu sii faahfaahin doonaa inta kaloo dhiman waa tahay aabaha waxa uu ahaa fanaan waa heesi jiray jilaawo ahaa ruwaayado jili jiray laxamiistana waa markii lasoo hadal qaado dalka laxamiistayaasha ugu caansan ayuu ka mid ahaa ma ka xasuusataa wax inta aad lagaaga sheekeeyey ama inta uu noolaa inta aad uu kaaga sheekeeyey fanaaniinta ugu badan laxamadooda heesahooda laxamadooda uu sameeyey dabcan fanaaniin aad u badan aaba dee fanaaniinta soomaaliya kala barobar waxaa waa dee nin laxmada ay u keensan jireen oo ahaa ugu badnaa laxmada aabe uu saaray uu u sameyn jiray ninkii la yidhahda xasan simatar saare axmed jaamac aamina cabdulaahi xirsi axmed cali cigaal cabdicali bacalwaan iyo fanaaniin kaloo aada u tir badan cabdinaasir macalin saciid ayaa kamid ah saalax qaasinaa kamid ah oo raggii dee si fiican aabe heesaa ula wadaagi jiray cabduqaadir jubbaa kamid ahaa saada cali maryam mursal ciise dad badan xasan diiriyo faarax dad badan oo waxaa jiray aabe uu laxmada u sameyn jiray dabcan dhanka laxmadana marka la dhahday abwaaniinta aada bay u jeclaayeen taariikhiyan anigu waxaan maqlay dab jacayl keri waa 36 markay soo baxday riwaayadihii ku horreeyey waxaa lagu laxmeyn jiray 6 bilood ama ilaa 3 bilood balse aabe dab jacayl keri waa waxay ku qaadatay inuu ku sameeyey laba habeen uu ku sameeyey asii cigaal markuu riwaayadda loo kala qeybiyey inta ugu badneed aabe hal habeen uu sameeyey kadibaa cigaal markuu arkay heesihii uu dhegaystay waxaa dhacday kabanka cigaal uu soo wareejiyo odag uu kusoo wareejiyo intuu u dhineen aabe uu laxmeeyey marka waa sida ugu badanba taariikhda aad ku maqasheen ba heesaha aabe waxay ku baxaan riwaayadaha kilikilida way ku yaraayeen waayo abwaanida u keensan jiray waana dadka aada ku faraha fudo isla markaas goobta uu fadhiyo laxanka ku sameyn jiray waa hibo gaara waa qof iska doondooni karan ma jirto laxmiistayaal kaloo fara badan waa jiraan jiira kamid ah xasan gareed jim sheekh muumin erag kaloo aada u tiro badan balse hibada aabe u lahaa waxay tahay isla meesha ayuu ku hal abuuri jiray wixii loo keenay abwaaniintana saasay ku jeclaayeen heese wadaniyo badan oo lahaya jirto waa su-aal daaweyn dalkaya askale balanteennu waa shaqo waa loo dhashaa wadani xildhibaan iyo heese kaloo aada u fara badan oo wadaniya oo waxaa jirta.